wanagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeye etobiya qodobada wararkeenna ugu dooroona waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee dowla degaanka soomaalida cabdi moxamuud cumar oo gebi ahaamba xabsiga laga sii daayey iyo dabaaldegyo ka socda gudaha dowla degaanka soomaalida iyadoo madaxweyne muslafe cagjar iyo xukuumaddiisu ay diyaarinayeen bilihii ugu dambeysayba sidii ay xabsiga ugu dhex dili lahaayeen shirkoolo badan oo uu diyaariyey madaxweyne muslafe cagjar iyo xukuumaddiisa ayaa gebi haanba kusoo dhammaaday fashil iyadoo ra-sul wasaarahadowlada erk itobiya uu gebiyahaanba ooda ka qaaday inka badan konton maxbuus oo ah oo iskugu jiray saraakiil siyaasiin iyo weliba mas-uuliyiin sar sare oo ka tirsana xisbiga t p lf kadib heshiiskii t p lf iyo dowladda federaalka itobia dhanka kale waxaa gebi ahaanba dhaqangalay heshiiskii t b l f iyo dowlada federaalku ay wada gaadheen oo qayb ka ahaa in la sii daayo maxaabiista t b l f ee dowlada federaalku ay gacanta ku hayso waxaa dhinaca kaleeto hubka dhigis lagu sameeyey ciidamadii t b l f in ka badan shan kun oo askari isla markaana hubkoodii lagu wareejiyey dowlada federaalk ee etoobiya dhinaca kaleeto madaxda t b l f ayaa weli ku eedeynaya dowlada federaalk in aysan ka dhabaynin qaybo kamida heshiiska oo ahaa in ciidamada eritriya ay ka baxaan gudaha deegaanka tigreega waxaana lagu soo warramayaa qaybo ka mid a tigree inay ku sugan yihiin ciidamada eritriya halka eritreyana ay sheegtay in gebi ahaanba ciidamadooda ay ka baxeen gudaha waddanka etoobiya

uugu wendhanka kale sii deynta madaxweynihii hore ee dowla deegaanka soomaalida cabdi maxamuud cumar maxay uga dhigan tahay shacabka dowla deegaanka soomaalida qodobadaasi iyo kuwo kaleo fahfaahsan ayaad warkeenna kaga bogan doontaan waxaana barnaamijka qeybigala asaaciibkay wacane oo soo indheyneeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ethoobiya anso dhoaad iyo aad baad umaadsantahay sago aynu ku bilo waxaa aayk saac ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday sideynta madaxweynihii hore ee dowla degaanka soomalida cabdi maxamuud cumar baladoo noosoo <Näes> koobaya isaga iyo siyaiinta sidayntooda iyo weliba ujeedka dwlad fraeday ina maxabiist oo inkabaaaar ano ay gaana iyo sido kaee badabka madaxweynaha oo looga hikinaa in xabsiga waxyeoogu gm laba sano oo dagaal etobia ay kula jirtay xoogga tlf waxaa suurto gashay in siyaasiintoodii iyo weliba sid kae masuuliitixibiga erdf in gebi aaanba ooda laga aado kuwaasiu a mi damrsi kastba na waaa a horey ntago d aabiasoma aan u bayaamino iskudayo badan oo musta agjar u ku sameyey cabdi maxamd cumro soomaalida ay la xiran sidii gebi ahaanba aan loo si deyn lahayn sidoo kalena ayagoo badqaba aysan gebi ahaanba bannaanka u imaan lahayn marar badan ayaa waxaa soo baxday in cabdi maxamuud cumar la sumeeyey

يا قرشيا شاسي ومستفع عجر أو قالها إنه كو خارجي ما إنسان دين وحنا إن أمنجا يصدق له تم سولية إن جابته كو حرين إن جانته كو يي عيد ماذا من ذلك يصدق له تبوليس كفدرالك وحنا صرتك شيء إن هشيز كي أي قاتين تي بي إل يا كأبي أحمد ayna ku gaadheen waddanka south africa gaar ahaan magaalada britoriya ee xarunta waddankaasi in uu keenay sidii gebi ahaanba loo sii dayn lahaa dhammaanba siyaasiyiinta u xidhan xalka markaasi ee ku jira ama markaasi u xidanba siyaasadda tblf ku salaysan wgaag madaxweynaha dawladeganka soomalida ayaa baraha bushada la wadamadaen horee agank soomai balse siyaiin kale ayaa xina oo isugu jiray wairo iyo weliba madaxii sirdoonka dwlaeganka soomalida adoo noo soo koobaya siyasiitasi iyo mas-uuliinta la xian madaxweynaha iyaguma la sii day mise weli xabsiga ra onahaba waxa lahadalayo ma aha siy hooseo iyaaagii wwea

gebi ahaanba markaasi iyo siyaasiyin uu kamid yahay dhe ka kooban konton xumnood oo markaas isugu jira tigre soomaali iyo weliba sidoo kale ajanib kaleeto ama qumiidaha kale dalka ethobiya in gebi ahaanba ooda laga qaaday sidoo kaleetna ay maanta si xor ah ay ugu daashoonayaan reerahoodii iyo sidoo kale faamilkoodii laakiin weli waxaa jiro khatro ay maleegayaan

imaado magalaajiji w hagaag ilowareedyo ayaa sheegaya heshiiska t b lf ya dowladda federaalku ay saxiixdeen in uu qaybtii ugu horeysay hadda ay hirgashoy oo ka mid ahayd siideynta maxabiista u xidhan arimaha siyaasadeed iyo sidoo kaleeto hubka dhigista t b lf oo dhinacooda iyaga laga rabay in ay ciidankooda ay hubka wareejiyaan oo maanta qaybtii ugu horreysay ilaa shan kun oo askariay hubka wareejiyeen awoodaqaybsiga t b lf ya dowlada federaalka لجوه الشيء يدنا قيبك كاها إن أود قيب سياسة دي

لباد دولت دیگر کسومالی دلگو رجیو او تر که دا کرکرتن کی حقوق <applause> تی بیال فیاب کمی دهاب لیهای لکن ما املاين يا عبد محمود عمر إنه مرة لبعض حلك دولة ديجان كسومالي دا وسكون شريعة دانا لكن وحاب جربة إسكو ضيع يقول بعاب سير لقبه إن عبد محمود عمر حتى لو قدر بتجو جورجيسة سدوا كالتانة معمول كدولة ديجان كسومالي دا أهل كاسي خطر أيوم اللي جاب وهجاك سيدنتي shacabka dowla degaanka soomaalida markii laga soo tago t blf bal shacabka dawlad degaanka soomaalidu sidee maxay uga dhigan tahay taageere intee dhan ayaad isleedahay markaad qiimayso ayuu hadda haystaa dowla degaanka soomaalida oo hadda uu ka maqan yahay in ka badan shan sano n markii la fiiriyo santago dadka haatan xidiirka dhow ama markaasi e wadashaqeynta ay kala dhexayso dawladda haatan jirto

dalken ayaa la guranayaa maali walbawaa dalkaysa intaasoo konteynar oo markaas macdano si sharci dara ay ku qoteen maamulka mustafamamd cumr markii la fiiriyo cabdi maxamud cumar wixii uu doldiganksomald ka sameeyey iyo waaa ada mutaf ka samyna lasma barbar dhihi karaagu lehw agaag dib haddan kuugu celiyo wacanow heshiiskii tb f iyo dowladda federaalk etoobia qaybihii ugu horeeye waan aragnaa si deynta maxaabiistii iyo hubka dhigista ciidamada bal hadda maxaa xigaad isleedahay

إن ومدح رجل وزير كسر العلني مدح ذا يعني كسر لوبي مسق <applause> ما سق يكو إن لا عاد عندنا سدوا كرتنا الله حساب تام دنا أردت أسوي حكاقات إن مدح وين مصطفى محمد عمر ونبني سجى يقولي بفهم الكيس إن الجهلي ملايين العجا

si kastaba ha noqotee hadalhaynta sii deynta madaxweynihii hore ee dowla degaanka soomaalida etoobiya cabdi maxamuud cumar cabdi iley ayaa la sheegay in afar iyo labaatankii saace ugu dambeeyey uu ku sugnaa banaanka isagoo gebi ahaanba laga saaray xabsiga waxayna qayb ka ahayd heshiiskii t b lf iyo dowladda federaalk etobiya ay ku gaadheen wadanka soutdh africa in gebi ahaanba la sii daayo maxaabiista siyaasadeed ee t b lf ee u xidhan dowladda federaalk etobia waxaaa dhinaca kaletayadana qayb ka ahaa hubka dhigista ciidamada tigreega maanta bilaabatay iyadoo ay soo bandhigeen tigreego shan kun oo askari oo ay hubka ka dhigeen islamarkaana ay ku wareejiyeen dowladda federaalk ee etobiya balse heshiisyadii kale ayaan weli dhicin iyadoo ay qayb ka ahayd in awood qaybsiga dowladda federaalk xubnaha ugu sarreeya iyo awoodaha dowlada federaalk ay ka kooban tahay in loo qaybsan doono laba qaybood oo ah xisbiga t b f iyo xisbiga b b ee hadda talada hayeen raiisul wasaare abiye axmed uu gudoomiyaha ka yahay dhinaca kaleeto cabsi weyn ayaa soo wajahday maamulka dowladeegaanka soomaalida oo iyagu si weyn uga hor imaaday sii daynta madaxweynihii hore ee dowladegaanka soomaalida cabdi iley madaxweyne mustahe cajar iyo xukuumaddiisa ayaa inta badan waxaa ay si weyn uga hor imaadeen in raiisal wasaare abiye axmed uu qaato go'aanka ah in xabsiga laga sii daayo madaxda uu kowga ka yahay madaxweynihii hore ee dowladegaanka soomaalida cabdi iley waa iyagu ay ka aad uga cabsi qabaan in khal khal amni uu ka abuurmi karo gudaha dowla degaanka soomaalida oo saameyn weyn uu ku lahaa madaxweynihii hore ee dowla deegaanka soomaalida dhanka kale markii isbarbardhigis lagu sameeyo taageerada madaxweynihii hore ee dowla degaanka soomaalida iyo madaxweyne mustafe cagjar oo hadda xilka haya ayaa siyaasiyiinta falaqeeya dowla degaanka soomaalida waxa ay sheegayaan in taageerada ugu badan uu leeyahay madaxweynihii hore ee afarta sano xabsiga ku jiray cabdi ilay taasi oo cabsi weyn laga qabo in hal hal weyn uu soo wajaho madaxda ugu sarraysa dowla degaanka soomaalida oo uu kow ka yahay musdafe cagjar dawdeal barnaamijkeeni intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa taniya midka xiga intaan ku kulmayno waxaan idinka tegaynaa ammaano allah